walaal dhulka la isku haya waxa weeye halka labada xeebood ee xadkan ku leenahay raaskanbooni garabkeega waxa weeyaan khayraadka intiisa badan wuxuu ku jiraa xeebaha waxaan 10 kilometir ka fogeyn marka waxay keenay doonaysaana laynka kala qaybinaya badaheena in si loo dhigo aan waafaqsanayn sharciga adduunka innakuna waxaan doonaynaa in sidii sharciga adduunka la waafaqsiiyo marka haddii toodahaynu ogolaano dhul fara badan oo badda hoostiisa aynu innaku leenahay ayaa iyaga ku wareegi doona waxa la isku hayaa marka waa dhulka badda xadka ma kor baa loo soo qaadaa mise sidii sharciga adduunka ogolaa ayaa sidiisi loo dhigaa weyaan walaal marka sharciga adduunku ee lagu kala baxo aynu waddamadu muxuu oranayaa sharcigu wuxuu oranayaa meesha labada waddan xadkooga bariga iyo baddu iska qabtaan ayaa layn toosan la dhigayaa laynka toosan dabadeedna waxaa lagu taagayaa layn kale oo badda tagaya oo golocdu noqonayso ama angalku noqonayo 90 digrii uu noqonayo marka kiinayadu waxay doonaysaa in laga dhigo 45 digrii in laga dhigo oo dabadeedna xaggeena loo soo janjeeriyo innakuna waxaanu leenahay waxa weeyaan iyo sharciga adduunku sidoo oranayo marka labada layn haysqabtaan waa inay 90 digrii noqdaan marka bad fara badan oo innaku aynu leenahay ayaa la qaadan doonaa haddii xaggey doonayaan loo soo waciyoona golan sharciga adduunkana walaal marka maxaa keenay iminka in la isku qabsado soomaaliya iyo kenya soomaalida ayaa kenya ku haysan jirtay dhul inay ka haysato marka kenya oo dhul ku haysata ama bad ku haysata markii hore maya jirin maxaa keenay hadda waxaa keenay kenya waxay fahamtay inay soomaali kala daadsan tahay madaxdeeduna intii horeo dhan hay huruday oona waxanba la socono dee waxay kuwa iyaka ku mashquulsanayeen kuwa madaxda lagu sheegaya ee kursigan ku fadhiisa iyo waxan qaada iyo waxan buubay ku mashquulsanayeen kenyana qolooyinka ugu sarreeya waxa weyaan waa dad le dee arkaan dowladeed leh institutions leh marka iyaku waxay ka fikirayaan adduunyada maanta waa la isboobayaa sidaynu wax u boobnaa aynu xaggeena u soo badsanaa marka dhulkii laygu sheegan jiray nfd loodhan jiray waa la iska iloobay waxaa loo yimid markaa in jubbooyinkii qayb ka mid a la sheegto iyo in la dhaho baddana laynka sidan baa wanaagsane sidan han ka dhigno marka haddii taa dowladda soomaalidu ogolaato ugu dambaysana dadka soomaalidu ogolaadaan waxay dadku inay fahmaan inay caruurtooda dhaxalkoogii wareejinayaan taa in la fahmo weeye marka dhulkan iminka la isku haysto maxaa ku jira dadka khubarada ee geologyda ka sheekeeya waxyaabo fara badan bay ka sheekeynayaan dadka ka shaqeeya waxaan la yidhaaho marine science-ka ama cilmiga baddana waxbay ka sheekeynayaan saddex meelood ayaa ugu kalluun badan afrika mid waxay ku taallaa marocco iyo muritaniya iyo senegal xeebtooda oo laba badood oo mid qabow iyo mid kulba isa soo gala midka kalena waxa weeyaan koonfurta afrika ee dalka namibia iyo south africa hay wadaagaan ta saddexaadna waa soomaaliya waaye xeebaha kale afrikaanka oo dhan kalluunkoonu keenna ma gaadhayo kolka labadaa laga reebo marka kalluun fara badan baa ku jiro khayraadkiisu aada u kala nooc yahay oo haddii laga faa'iidaysto soomaaliya ay ka faa'iidaysto lacag ayna heli doonto oo dibadda hay u dirsi karto iyo nafaqo caruurteenna dibda aan loogu raadin abaar baa ku dhacday way macaluulayaan ayaa halkaa laga helayaa taasi waa ta koowaad khayraadka kale laga hadlaya waxa weeyaan macdan baa laga hadlayaa biro waa laga hadlayaa saliid baa laga hadlayaa gaas baa laga hadlayaa marka waxaa guntooda iyo miisaankooga lama oga laakiinse kiinii ishaafalateyskeegu waxa weeye inay ka hor dhacdo taas oo wixii laga helaba deeyadu hay qaadato markaas kiinia iminka waxay doonaysaa in ay wadahadal ku dhammaysa arrinta oo maxkamadaasi soomaalidu ay geysay aan lagu dhammayn arrintaas sidoo ta waxa weeye markii hore kenya waxay doonaysay inta dowladdan dowladdii ka horreysay in la qarsado meesha dad soomaaliyeed oo gaar ahaan nin website soomaaliya wado oo la yidhaaho maxamed ayaa arrintan qaylada ugu horreysa aniga isoo gaadhsiiyey aniguna buug baan ka akhriyey lagu soo qoray dagaalka meesha ka socda marka waxay leedahay kenya waxay doonaysaa inay dembabasto waayo waxay ogtahay haddii sharcigii adduunka la raaco inaynu inaku dhulkii leenahay waayo waxay leedahay iyadu tanzaniya masalan xabbay wadaagaan xadkaa tanzaniya waxay doonaysaa sidii sharciga adduunka in loogu caano maalo kenyana waxay doonaysaa inay tidhaahdo sharcigahan iska dhaafno haynu inaku gorgortanno walaaltinimo wax walba haynu ku dhammayno waayo waxay isleeyihiin madaxda soomaaliyeed ma garanayaan khibradna uma laha kuwii horeo kale cid walba la moodaya marka haddii la dembabaso iyaku waxay leeyihiin intaad gacan rimis u dhiibtaan dad gacanta wax uga dhiiba sharaf siiya beenbeena dabeedna halkaa lagu faataxaysto mar haddii qalinkaa lagu dhufto la saxeexana kama soo noqoto waaye marka iyadu waxay u doonaysaa waa taas weeyaan intii hore kama igwarwarayno lahayn soomaaliya baa waxaan samayn doonta laakiinse markii maxkamadda la geeyey ayay aanbabartay in sharciga adduunka isku soo taagayo ood moodaysid dowlado faraaf badan oo afrikaanina hay leeyihiin xaqa soomaaliya ku taagay
walaal dhulka la isku haya waxa weeye halka labada xeebood ee xadka aynu ku leenahay raaskambooni garabkeega waxa weeyaan khayraadka intiisa badan wuxuu ku jiraa xeebaha waxaan 10 kilometir ka fogeyn marka waxay keenay doonaysaana laynka kala qaybinaya badaheena in si loo dhigo aan waafaqsanayn sharciga adduunka innaguna waxaan doonaynaa in sidii sharciga adduunka la waafaqsiiyo marka haddii toodahaynu ogolaano dhul fara badan oo badda hoostiisa aynu innagu leenahay ayaa iyaga ku wareegi doona waxa la isku hayaa marka waa dhulka badda xadka ma korba loo soo qaadaa mise sidii sharciga adduunku ogolaa ayaa sidiisi loo dhigaa weyaan walaal marka sharciga adduunku ee lagu kala baxo aynu wadamadu muxuu oranayaa sharcigu wuxuu oranayaa meesha labada waddan xadkooga bariga iyo baddu iska qabtaan ayaa layn toosan la dhigayaa laynka toosan dabadeedna waxaa lagu taagayaa layn kaloo badda tagaya oo golocdu noqonaysa ama angalku noqon